labadaydii gacmood ay geestii waqooyay gaalkacyooy gaalkacyooy ba nabadba geesiyaal magac dhabogeygii lagu yaqaano gaalkacyooy gaalkacyooy ba nabadba. Bulshada ku nool waqooyiga gaalkacyo ayaa garoonka kubadda cagta ee cawaale si weyn ugu soo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kayre oo socdaal ku soo gaaray dhinaca waqooyi ee magaalada ee puntland. Garoonka cawaale oo lagu magac daray halgamaa maxamed cawaale liibaan ayaa waxaa soo buux dhaafiyey dad u badan dhallinyaro oo xamaasadaysan, isuna soo abaabulay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha kuna dhawaaqayay ray ay ku muujinayaan dowlad jacaylka ay qabaan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin socdaalka wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare kayre. Halkaan u imaatay inaan soo dhaweeyo ra-iisul wasaarahayga soomaaliyeed oo muddo 2 sano ah sugaya inaan arko nin madax oo soomaaliyeed oo u imaaday magaaladeeda gaalkacyo. Anigu waxaa ku faraxsanahay dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaan arkayaa ra-iisul wasaarihii ummadda soomaaliyeed ee nabad iyo nolol, dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan galabtii u soo baxay inaan soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha qaranka xasan cali kayre, mudane xasan cali kayre. Runtii dareenkaygu aad buu u sarreeyaa oo markii ugu horreysay aan la kulmayo ra-iisul wasaare qaran intii noloshayda ahayd. Marka aad baan ugu soo dhaweynayaa mudane ra-iisul wasaare xasan cali kayre kusoo dhawow magaalada gaalkacyo. Sannahay inaan soo dhaweyno ra-iisul wasaarehena qaranka soomaaliya xasan cali kayre. Waxaan leenahay mudane mas-uul, mudane wadani, mudane siyaasi, ku soo dhawow xarunta gaalkacyo, xarunta gobolka mudug. Aad baan ku soo dhaweynaa haddii aan nahay dhallinyarada shacabka reer soomaaliyeed ee degan gaalkacyo. Waxaana bogaadinayaa aad iyo aad ugu faraxsanahay sida muhiimadda leh uu galmudug iyo arrimaheeda uga shaqeeyey iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si uu mideeyey deegaanada galmudug siduu nabadda uga wado, siduu horumarka uga wado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane xasan cali kayre oo bulshada waqooyiga gaalkacyo uga mahad celiyey soo dhaweynta ay u sameeyeen ayaa ku dhiirigeliyey inay ka shaqeeyaan ilaalinta gobonimada xorriyadda ay soo hooyeen dhallinyaradii badankoodu ka soo jeeday gobolka mudug. Shacabka iyo dowladdu waa wadnihii iyo beerka qofka bini'aadamka, lama kala qaadi kara shacabka iyo dowladda. Dowlad aan shacab lahaynna shacab ma aha, shacab aan dowlad lahaynna dowlad ma aha. Waa ku mahadsantihiin gaalkacyo inaad idinku muujiseen tusaalahaas aan hore loo arkin. Ra-iisul wasaare xasan cali kayre ayaa khudbadiisa ku sheegay in labada maamul gaalkacyo ay dowladda federaalka soomaaliya kala shaqaynayso nabadgelyada iyo isku soo dhawaynta bulshada. Waxaan idinkugu imid inaan idinla wadaago qalbigayga sida aan raalli idinkaga ah. Waxaan rabaa inaan idin sheego gaalkacyo nabad ah waa soomaaliya nabad ah. Gaalkacyo hagaagsan waa soomaaliya hagaagsan. Gaalkacyo isdhex gasha waa soomaaliya isdhex gasha. Xalka gaalkacyo isagoo midaysan waa kii midayn lahay Soomaaliya. Waa inaad gaalkacyo Soomaaliya uga dhigtaan tusaale si intana kale idinkugu daysadaan, annaguna waan idin garab taaganna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane xasan cali kayre ayaa ballan qaaday in dowladdu ay dhisayso garoonka kubadda cagta ee cawaale ee waqooyiga magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan nagu soo dhaweysay oo maanta dhan halkan taagneed, waa mahadsantihiin. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa in garoonkan la idiin dhisi doono, la idinkaga dhigi doono sida aad rabtaan, haddii Ilaah yiraahdo. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Gaalkacyo.